بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دهد ولا لي ان جعلهاي جنك كرتان كعرورتا جنكينا قلب فرن ايو قام فرن ايو سو دهواده وان ادك ما دلنا يا سيده وناكسن احترام كلا قدرنت لا اد وحرنتهين اد اد كما دلنا يا لنا كلا دهت هاي بوقشد ورسي اد جنك سو بوقتي سو دهو وكسو دهوينينا قلب فرن ايو قام فرن كسو دهو كون صابير بعد كرتانك ان شاء الله ان شاء الله سبسكرايب ده ماشي كده انتوا قدمنا كم بلا الكفوره لايك ده فيديو كاشين كومنت شير وينكر الله شير كره ان شاء الله ان ما تحرم ان ادلو ذا وعبتان كان قد كو كجرو اد اركيسان ان وانا دور ان فروتس انا اسكو درواي ان وحنا ربا ان سيو الموسند اي برجرو اي انا سيار ان ما هو غير معناها ان ما هي غير ان سيره وحا واي سند اي بر كير معها ان دور فروتس اسكو دراي وانا ادين تسايا وادين وداغايا فروت كالكن ايغو جيرو وحو ككوبن يهاي قارو عمبي اناناس اي باباي وافرت اصحابو ساهر ادكو شيغانا ان ما عانسينا هاي سند اي برا اغو ير ان عمبا كجيرو وحا كجيرو باباي وحا كجيرو قارو وحانا كجيرو اناناس ان هادي اذا ربتد ان ما عانو سيه قروح بادن كوكو كرا دي ربتد ان ومهم ان جوسك ان فرشكا ان هين متك باكاداها متك باكاداها ان ما وحيكا قادان قومان ايكا قادان een waa ku xanuunsadaan halka bakaan baxan laakiin midkan fresh-ka een inta isku darso hada inta arkaysaan waa mid kasta in yara kasoo goostay een qaraha wax yar een aanbaha hal xabo waay babaygana jeex waay hanaaskana jeex waay een qarahana waa haway sidoo kale san jeex waay een intaan rabaa in isku shiido ee marka isku shiidan aan in maasiisto isku shiido ee marka isku shiidatid ku shubo garaafaha ku shubo halkaas digo maanta marba wax yar u shub marba wax yar u shub een waxaan kala arkay hooyooyin aaminsan ilmaha fruitska lama siin karo ilaa 10 bilood uu ka gaarayo maya een midaas khalad waaye een fruitka ilmaha muhiim u yahay jirkooda korsimadooda wax dhan muhiim u yahay een ilmaha fruitka la siina ilmaha kale ka qurux badan yihiin een ama casarka siiso casariye uga dhig ama saano kale inta u diyaarisid ama shiido inta u shiido subax hore u shiidid een marba marka cabaar u soo yara jiray ilmaha basi halgeeyo in qarin isweediyaan aaniyan siinaya cuntooyin kala siinaya goormo oo haddana u fruitka u haleelaya een sida aad ognahay ilmaha calooshooda haddaan nifaas yar aad bartid ama aan nifaas yar aad siisid een hadhowdiin cuntada kuun baranayo een caanaha adoo siisanayo een cuntada adoo siisanayo haddana fruitka iyo cabitaanka maanta dhan inaad siisid waa khasab waa laga maarmaan een ilmaha inuu wax yar u afkiisa uu nifaas helo een ma fiicna een waa haddii aad rabtid ilmaha inuu si fiican kugu koro waayo ani waxaa la hadlayaa abaayaasheeda jecel ilmaha inuu si fiican ay ugu koraan halkan sokor yar ay ugu jirto intaas ma uga badinayay maadaama ay fruitiska uu leeyahay isaga oo macaan u leeyahay intaas uma badinayay marka hore intaanan aanan isku shiidin cabitaanka waxaan rabaa inaan hal idin kaga faalloodo walaalayga aan jeclahay een waxaa laga yaabaa abaayaasheeda qaarna isweydiiyaan een haddii mid ka mid ah ama cambaha kaligiisa u shiido ama qaraha kaligiisa u shiido ama anaas kaligiisa u shiido ama bay kaligiisa u shiido ama xaa dhibay wax dhiba malahan een haddii aad mid ka mid ah u shiidid een wax dhiba malahan laakiin waxaan rabaa hadda aniga laakiin cabitaankan aan rabaa hadda in aad ila wadaago waa cabitaan dhowr fruitiska kooban wuuna ka taya fiican yahay markuu hal fruit yahay iyo markii dhowr fruit la isku daro markii dhowr fruit la isku daro ayay ilmaha kaga qurux badnaan ogyihiin uguna fiicnaan ogyihiin ilmaha cabitaanka ama juuska ama sharaabka aad ila wadaagayo ilmaha aan siinayo sanadii bar waaye een haddii uu jiro ilmaha inaad rabtid ilmaha lix bilood todoba bilood jirna juus siisid een qaraha waa siin kartaa een waxaa kaloo siin kartaa een qaraha iyo cananaaska isku shiida waa siin kartaa ama qaraha iyo tufaaxa waa siin kartaa een laakiin een ilaa uu kasoo gaarayo sagaal bilood cambaha inaan la siin badanaa lagu taliyaa sababtoo ah een wuxuu keenayaa inuu ilmaha yarkaa ku shushumo ayuu keenayaa markuu sagaal bilood hadda ka horna barnaamij aan soo geliyay markuu sagaal bilood ku gaaro een markaas cambaha waa siisan kartaa laakiin sagaal bilood kaaga yaryahay een cambaha siinin een midda kale haddii ilmaha uu calool jilaac uu leeyahay oo macnaha saxarinsa jilicsantaha sidoo kale babaygana calool jilaac uu keenaya haddii ilmaha saxarada kaaga dhigantahayn waaba sidii larabay waaba fiican tahay macnaha oo ilmihii caloosha way u jilicisaa waa haddii uu jilec kaa leeyahay caloosha macnaha waxaan ka wadaa waa haddii uu leeyahay calool istaag babayga ugu dari kartaa juuskana waqti go-an oo ilmaha la siinayo ma jirto haddii uu soo gaaro haddii uu soo gaaro
sagaal bilood kaliya lagu taliya in cambaha la siiyo. Inta kalatan waa la wada siin karaa, tufaax waa siin kartaa, qaraha waliba aad muhiim u yahay haddii ilmaha ka caatisan yahay, sababtoo ah qaraha waxaa ku jiro biyo badan. Biyahaas badanna ilmaha jirkiisa markii uu qaato jirkuu kala fidaayaa, wuuna ku qarax badnaanayaa. Waa qaraha. Marka intaan hadda aniga waxaan iskugu darsaday cananaas, cambe, babaay iyo qaro, afakaado kuma jirto. Afakaadada waa culus tahay. Markii waxaan kala isku darsanahay fruitskan kala isku darsanayana way culus yihiin. Marka afakaado kuma jirto. Afakaadada mar kala shiitaa oo si kala u shiidaa sida kala u shiidana waa idina soo wadaagaa. Marka isku darsatidna waxaad arkaysaa isbedel aad u weyn oo shaka ku jirin. Insha Allah soo tijaabiya oo ha loo shiido, ilmaha yarka loo shiido. Afakaadada marka aan shiidanayo iyo waxyaabaha aan ku darsadayna waa idina soo wadaagi doonaa insha Allah. Walaalayga aan jecelahay, wax yar oo sokor aan ku darsaday maadaama iyaga ay leeyihiin sokor, sokorta badanna caruurta uma fiicna oo abateedka ka xirtaa. Horna waa usoo geliyay inta garaan ee caruurta la siinayo. Sokorta tirada badan haddii ilmaha aad bartid hadhowdina waxaa ka xirmaayo abateed ama abateed xumaa ku dhaceyso. Wax yar sokor ku dar. Jeexjeex haddada gabdhaha Kenya la jooga way yaqaanaan meelo lagu gadaa jiro oo jeexjeex lagu gato, ama inta aad soo gadatid aad fridge-ka gashatid aad adigaba iyagoo nadiif ku ah marba qayb kasoo jarnaysaa. Jeex qara ah, jeex babaay ah iyo jeex anaasa iyo hal xaba cambe ah. Saay hore idinku sheegayna afakaadada way culus tahay, marka waan ka daayay kuma darin. Marka walaalaga aan jeclaa, waxaan rajaynayaa inaad isbedel weyn aad u weyn aad ka arki doontaan insha Allah. Fruit kale ilmaha muhiim u yahay, sida hooyada uga fikireyso caanaha ilmaha ay siinayso, si la mid a waa inaad uga fikirtaa fruitka ay siinayso. Haddii kaliya aad ka fikirtid caanaha caanaha siiya oo caanaha weliba kuwa gascadaha aad siisid ood fruits ugu darin, juice aad ugu darin, cunto kalena aadan ugu darin, markaas hadhowdii ilma yarka ah marka muxuu ku koraaya waaye, ilma koraaya waaye, si dadka waaweyn oo kale maaha. Qofka weyn korsiimadiisa uu qaatay almost wax u dhiban malahan. Inuu qofka cayil waa laga yaaba, inuu catoobana waa laga yaaba, laakiin dhir ku kordhayana malahan, gaab ninku kordhaysana malahan. Laakiin maa yarka uu korayaa oo ilma korsiimo wada waaye. Haddii caanaha kaliya aad ku ekeyd subixii aad caana u qastid hadhowdii cunihii ma gaara ama juuski ma gaarin calooshiisa dhibaysa aad istidhaahdid, galabkiina caana u qastid intaa kaliya aad ku ekeysid hadhowdii markaa hooyo ama abaayo ilmaha yarka wuxuu kaaga baxayaa sidii rabi kuguma koraayo. Waxaan rajaynaa inaad wax un ka faa'iideen. Hana loo shiido, cambahana laga reebo. Cambaha wuu yara, wuxuu leeyahay shuban uu leeyahay. Haddii uu calooshiisa ay saxaradiisa aysan jilicsan aysan adkeyn oo saxaradiisa waxaan ka wadaa haddii saxarada aysan jilicsanayn oo saxaradiisa ilmo saxara adag tahayna babaay waa ugu dari kartaa oo waayadana waxay u noqonaysaa caloosha u jilcinayaa, waana caadi. Laakiin cambaha markuu sagaal bilood kusoo gaaro waa siisan kartaa. Marka walaalayga aan jeclahay, aad iyo aad kaa mahadcelinayaa. Sida wanaagsan ixtiraamka qadarinta leh ay igu xirantiin, aad iyo aad kaa mahadcelinayaa. Haddii aad shanqara maqlaysaan waa idinka raali gelinayaa. Waana arkaysaan marka aad shiiday si iskugu soo baxay, isaga dhan waxaa waa rasiin aad u adag yahay. Ilmihii la siiyana natiijo fiican oo degdega ayaad ka arkaysaan insha Allah. Haddaa maalinkaas aad u shiidid insha Allah natiijo aada u fiican oo aada ku qanacdo ayaad ka arki doontaa insha Allah. Walaalayga aan jeclahay, intaanan jeclaystina idinla wadaago insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iidi doontaan, isbedel aad iyo aad u weyna aad ka arki doontaan insha Allah. Saan rajaynayaa waa haddii ilmaha aad u joogteysid. Laakiin haddaa bishii hal mar aad siinaa dhahdid isbedelkii aad weysataa dhowdi ha dhihin. Abaayada YouTube-ka aad ka fiirsaday beenay sheegaysay yaa. Laakiin haddaa u joogteysid oo aad joogto uga dhigtid isbedel aad u weynaa ka arkaysaa insha Allah. Anigoo caanihii siisanayo haddana ugu dar juuskiisa ama galabkii uga dhiga casiriyo, oo saano kale inta u jirtid qaadadiisana ugu dhex ridid qaadadiis ku siisii, ama cabitaan uga dhig oo garaafo weyn ugu shub halkaasna ha u yaalo marka cabaal yar joogtidba u soo shub. Intaan isku wada darso, hadduu ilmaha uu kaaga wan yahay hal sano, haddii ilmaha uu kaaga wan yahay hal sano insha Allah, cabitaano kalena waa idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodaliyo ogolaado. Haddaa fiidio ka hesheen laag saara hooyoonka kaleeta usii sheer gareeya, waan idinka mahadcelinayaa. Sida wanaagsan ixtiraamkii qadarinta ilaahay ku xirantiin aad iyo aad idinka mahadcelinayaa. Intaasato ilaah waxaa uga baraynaa inuu ilaahay la koriyo korsiimo caafimaad qabta, hana u barakeeyo hana u daayo. Intay ka xanuunsa ilaah waxaa uga baraynaa inuu ilaah xanuunka uga dulqaado ayaan ilaah uga baraynaa. Intaanan haysanna ilaah waxaa uga baraynaa inuu ilaah siiyo awlaad saalixiina.
baaryaala caafimaad qabta inuu ilaahay si degdeg ah ilaahay ugu arsaaqo ayaan ilaahay uga baryaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.